gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan la soo dhisay. Xubnahaasi cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dhowaan uun ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la mariyay dhaarin dastuuri ah gudashada shaqooyinka uga loo igmaday ee bulshada ay ka sugayso. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaartaasi kadib xubnaha komishanka cusub dardaaran adag u jeediyey, waxaana ku adkeeyay inay dhowraan cadaaladda iyo sinaanta isla markaasina garsoorkoodu bugdhig u noqdo kitaabka eebe ee ay maanta ku dhaarteen. Axmed Jaamac Xuseen Xamse Wowo.